waxaan jecelahay oo layga codsaday maanso aan xilli hore tiriyay 2009 laakiin wixii ay ka hadlaysay maantana ay taagan yihiin duruufaheedii inaan idinla wadaago oo ka hadlaysa dadka deegaanka ku nool oo ay kow ka yihiin ardaydan soo qalin jabisay iyo deegaanku sida ay u kala warlaayihiin iyo sida dalkeennu u dihin yahay iyo sida dadkeennu ay u dayacayaan aad baan ugu faraxsanahay inay wasiir Shukri Bandare joogto oo dadaal aad u badan muujisay dhinaca deegaanka maasadaas waxay oranaysaa mastarow dhawaanahan hawraar la dhiibtiyo kama seexan dheeshe dhulwaraysi baan tegay dhismihii tog dheero may loogu dhaasho dhereg tahay aqoontuna dhalintiyo barbaartuna inta dhaqanka sii jecel dhageystaan abwaanada ka dhaqaaqay goor hore doodi iyo nugaal iyo dharkeyn sool ku yaaliyo dhegadleydii ee xiya karamaan u dhaadhacay yufla dacal ka dhaafoo dhab ahaan sanaag iyo daala dhowr habeen degay midhishiya dhirteediyo dhaabeeddo iyo suradii la dhagaxa caankaa dhudhummada ku soo maray soo dhambalay saraar godan una dhaafay cayn iyo meesha dhagaxale sare milicsaday dhirtii uga dhoofay hawdiyo milicsaday dhirtii hawdi la degalka dhuurtale soo dhaqaaqay dabadeed dhanka gacan libaaxiyo wagar iyo dhigeediyo isdhex taagay dawgoo i dhawaaqday buurtii dabadeed to dhaadhacay badda dhinac ka dhaafoo dhubatiya abdaal iyo dhuuxii hargeysiyo naasaha dhirtoodiyo dhoobadiyo wajaaliyo awdal iyo dhigeediyo ku dhowaaday lowgoo dalka maray dhammaantii dhiiliyo fariin iyo iidhiib xog doorana wuxuu yidhi dhulkeennii dadkan igu dhex noolee rabbigay dhammaantood dhaayahooda meel kale u dhalaashay waayaab dharaqda iyo gaaxdiyo ubaxyada dhalaaliyo buuraha isdhaafee lagu dhereeray dooxee dheehiyo ugaadhuba dhex mushaaxayaane dhibicdiiyo cadceeduna isu dheeli tiran yihiin hawadhay fureeshiyo waxa dheeman iyo luul rabbi igaga dhigay hodan hoosba iima dhuganina wayga dhababaceeyeen dhammidoo dadkaygii dhidigyo dhisartiga waqooye saxaraha u dhow iyo badda dhumucda weyn buu ku dhammaaday ubixii dhimashada haweenkee saxaruhu ku dheeliya aayahan dhulkii galay waxaygaga sii dheer qof kastoo dhuyaalaa dhaqankaa gabaabsiya ku dhowow baddaasoo maalmaha dhirbaaxiyo ka dhigayso waayuhu iyadana bartuu dhigay ka dhaqaaqay dabadeed dhinaceeda gooray ka dhacayso laydhyari ku dhowaaday xeeliga u dhawaaqay oo idhi dhowr sanay baddaydaay dhammidii dalkaygaba inta weella dhaansado dhiisha ugu mug weynay wax ku dhiba ilaah cadow dhoof ka yimi iyo wax ku dhiba ilaahay kuuma dhiibo ee hadal iyadoo si dhiilale u dhawaaqay bay tidhi dhayladii kalluunkiyo dhegihii libaaxiyo nibiriga dhashiisiyo cambarkoo ku dhow iyo inta dhuuni ruux cuno dhexdayday ka buuxaan dadkayguna ma dhaadanaa ku dhowow dhirtaasoo maalmaha dhirbaaxiyo ka dhigayso waayuhu iyagana bartuu dhigay ka dhaqaaqay dabadeed dhidinkiyo dhaloolkiyo qaar kaloo dhigoodaa dhinac baan ka dhaafoo dhebigiyo mareegiyo dhaadanow hareeriga ku dhafmeen madheerkiyo qudhcan baan dhexdoodimi u dhawaaqay oo idhi damashii dhulkaygay maantiyo ilaa dhaax idinkaa dhurwaagiyo dhagarqabe libaaxiyo dhalcad iyo cadceediyo inta bahala soo dhacay iga dhowri jiray ee dhibka jira ka sheekay iyaguna dhankoodii dhammi waxay yidhaahdeen inkastoo dharkaynkiyo dhirta aan la qiimayn weli sii dhaqmaayaan waxaa dhabarjabkii helay dhaameelka geedkii laga dheegan jiray oo wuxuu dhuuxcasi yidhi dhuxul layga shido iyo dhamac baan u taagnahay dhimayo deegaankiisa xaruu ku dhow yahay dhursuguna wuxuu yahay dhagxan khaasa bay noqon ku dhowow gaadho maalmaha dhirbaaxiyo ka dhigayso waayuhu iyagana bartuu dhigay ka dhaqaaqay dabadeed dhaalkii godheeloo dhool daruuri joogoo hadba dhibicdu laagaha sida dhedada oo kale dhudhubaha u soo xulay dhalankuna dilaacoo dhammideedu gaadhuna dharqadaan ugbaadkaa saryankiyo dhashiisiyo geri dhuunta taagiyo dhiiranow libaaxuna meel dhufaysa joogaan yacdu dhuumay hoostiman ku dhacay cunaysoo dhisinjeegta deeradu isu dhigay cadceedoo gorayaduna dhiidhiga dhiganayso baallaha onkudkuna ku dhow yahay saxansaxona ay dhacay dhanka midig ka soo galay dhaantadii dalkeena iyo tayaaq dhiirigelineed u garaacay dhowr goor kadib baaqa dheesha isu soo dhugiyaahdoo dhaqaaq joogsigoodii dhadhumada dushoodiiyo dhabtay qaar fadhiisteen halkay dhigatay xaajadu dhegahayga ku akhriye waxay iigu dhaafeen
dhoombir qori la yaahdo u dhacaya baas baa dhacdadii timaadaba dhalaydiyo laboodkaba lagu dhaawactirayaa haddaan dhaanka meel kale dhaqsa sahanka loo dirin dhowrkayaga kan sii nool dhuuyaalka yaab kale dhul fog baan ku tegaynaa ku dhowow bulaalo maalmaha dhirbaaxyo ka dhigayso waayuhu isagana bartuu dhigay ka dhaqaaqay dabadeed baroor dheegag weyn iyo qaajo dhuux caddaadiya xamar wada dhalaaliyo ashkir qoobab dhuub iyo maydal dhoodi joogiyo caynab dhoodi joogiyo maydal aan dhib weyn arag biyahana ka dheeraan sange aad u dhaartoo dhiiladanaan ayaa yidhi axmedow warkaa dhuux kuwii nadiga dhiiftale iga dhowri jiray ee dhul fog iyo cadaawoba iigu dhoofi jiray ee haddaan tooda dhaafona dhib la-aan fagaasaha igu soo dhegsiin jiray marna dhididka kooraha iga dhaashin jirayow bari lay dharuuriyo dharaq layma siiyo qoof walba ay dhiig tiray idinkuna dhankiinnii haddaad layna raacdeen dhimayo warkaygii ku balwarayso dheehoo maalmaha dhirbaaxiyo ka dhigayso waayuhu iyadana halkuu dhigay ka dhaqaaqay dabadeed u dhawaaqay oo idhi hashaydii dhammaysay dhugatiya xanuun iyo abaar dhiigga nuugtoo feedhahaaga dhuuxdiyo dhabatada waxlaysiyo kuma dilo dhurwaaye dhibka jira ka sheekay waxay tidhi hashii dhebi dhoombir laygu raaciyo meel haween ka dheeriyo dhifays lay xergeeyiyo cosabkii ma dhuunyado dhacanta iyo fooraha anigoo dhib oon qaba ceelka dhugashadiisaba dhabsa layma qooyo nina ima dhaadhaco haddaan dhaadanaan jiray idinkaa idhalan rogay haddaan dhebi ahaan jiray dhalool baan hadeer ahay ama dhoofa oo taga ama dhuxula soo shida dhaydiyo karuurkiiyo hilbahaygan dhaadheer maxaad dhaafsanaysaan balaandheeligeediyo hadallada dhegxumada leh ka dharuura maansada ergey dhaarsan baanahay dhulkan wacad la soo galay dhambaal buu isoo faray wuxuu yidhi ha dhowrsane dhiddig iyo laboodkaba su-aashaa dhabta u saar haddaad dhalato yaa tahay haddaad dhaqato saad odhan dhimataye xaggaad geyn intaan nolosha dhiiqiyo laga helin dhabiijada dhuunigii la cuni jiray dhadhan buu lahaan jiray baddan lagu dhammaadiyo dhoofna cidi umay tegin baahidan dhigowdee dadku wada dhaqaaqiyo dheglaymiisna muu jirin dhirta wada mogoshiyo xoolaha ku dhaqan baa dhereg lagu xiran jiray balaan dhowr ka taabtee dhalin yahay u fiirsada dhafaruurta miidda leh iyo cibtoo dhigaal gala dhareerhow madheerkiyo gomashkoo dhab loo guro dhuubaanta daraygiyo bardahoo dhadhami jiray dhaadanow gobkaasina dhayal maaha ee garo dhayd ma dhammayn karaayee dhaydiyo karuurkiyo dhugashada hilbaha iyo dhuunyaale iyo malab subagaa dheeri noqon jiray dhulkan waxaan kor taagnaa gacalkoo isdhowro isa soo dhoweeyo isu dhaashinayo hohobdhiin la moodiyo dhuuxa iyo xuukaha sargaf lagu dhammaystiray xeedhyaha isugu dhiga qorogyada dhiilaha karuurkiyo qorogyada la dhaanshana dhibanaha socdaalkee ka yimaada meel dheer lagu soo dhoweeyo diiftiyo dhibaatada dhaqsa uga xaraanjaba waxaan saaray dhaayaha marka dhudi la guursado iyadoo dhegteediyo meesha ay ka dhalatiyo dhaqankeeda lagu galo horweyn dhogor iniin loo dhex maraayo awrkiyo laga dhiibo qorigana maantana dhaqaaliya inay dhoof sugaysiyo dhan kale ka eegaan dhulkan waxaan kor taagnaa waxaan saaray dhaayaha ragga oo dhammaantii dhowr nooc u qaybsama geesi aan dhufayskiyo laga saarin dhaalkiyo meesha uu ka dhiidhiyo garyaqaan dhugmaaloo dhaabadda iyo faallada halka uu markaa dhigo nina aanu dhaafinoo la dhegaysto baa jiray deeqsi dhiiba duunyada ruuxii dhaqaaqiyo safarkii dhaqaaqiyo ruuxii dheelmanayaan warsadaan dhankuu yaal fulo dheesha cadowgiyo lalabuhu markuu dhaco maatada dhex joogo isla dhuunta baa jiray dhadhaf inan gumeedoo dhooqeeyo doodoo dumarkana u dhaarto dhooqeeyo doodoo laga dhaariyaa jiray dhogordhaanka waayuhu dhulkeennii siduu yidhi maantana dhalaalkiyo dharaartaa kamaalaa warka laga dhegaystaa inta kalena waa dharas intaasaan kusoo koobaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu